marka halka waxaanu inaan idin sheego inaan warwarin imtixaanka su'aalo ku gala hadii halka dawladda ay ka saaraysay taa wanaagsan sii soco hadii ay wax qaldamaan hala hadin wax baad baratay ku noqon bartaa intaas waa ardayda midan wax xuskay oo ardayda wana wax xusanana war ciidaya ilaa wax soo noqday saddex iyo kun soo korba hadii soo noqdo waxaan jeeyaa goobta aan ka galay qaar yar oo ka galay oo isku mid tahay markaas aan ka dhigay la daahay oo imtixaanka baad ku jiraa taana waa aray ta saddexaad ee aan xusay waxa weeyii ee aan ku faraxsanahay maanta waxaan imtixaanka ka qayb galay oo ilaalinaya qolaan hore idin dhalan jiray waxaa idin ilaalinaya dhalinyaradii qaranka 1300 oo ilaa shaqada qaranka oo u tababaran oo ka waa dhalinyaradii birowday anigu dalkayga maxaa lagu qabtaa een oranay ariga maxaa laga qabtaa mushaarada qaadanaya dalka horumay ka shaqaynaya waa 1300 iyagaa idin ilaalinaya ma aha qaar aad ku wareejinaysaan sidaan ku soo ballanay inay eex iyo khalad iyo waxaa qaataan qaranka ay u dhaarteen tababar bay soo mareen axdigana dhexeeya waxa weeye qaranka maxaanu qabtaa marhayagu maxaa laga qabtaa waa volunteers iyagaa naftood muddo wax ku yimid tababarkaasi ay u soo mareen waxay u soo mareen eedal jacaylka baraan idinkana ay tusaan in laga kooro aniga waa la iga axday aniga caqalkaada erka ahayd muu kaxay aniga adeerka wasiiro halkaa imu geyn anigu kaa imagen waa furay waa noqon qaranka ka mid ahay waxaan qabsan qabsanayaa ayaan ku soo ballanay iyagaana horseedka ah imtixaankana 1300 baa ka qaybay talaaliya wasaaradda tacliinta ugu mahadnaqayeen taana ku talagala lagu dulmi maayo adna cid ha dulmin ardigo